sid mudan in kursiga kan uu ku fadhiyey kongresmaankii ugu horreeyey muslim ah ee ka mid noqda golaha wakiilada Keith Ellison. Markaas si aan ka had lahayn oo isku duubni ah ayaa loogu codeynayey muddadii uu ahaa golaha wakiilada. Waxaana rajeynayaa sidii oo kale inay dhacdo oo Ilhaanna loogu codeeyo. Kasagoo kursiga ay ku tartamayso Ilhaan Cumar waxaa iyaguna jira xubno kale oo Soomaali ah oo u tartamaya jagooyinka golaha wakiilada ee gobolka. Siyaad Cali laftiisu waa musharax hore loogu soo doortay guddiga maamulo iskuulada ee magaalada Minneapolis, waxaana uu doorasho u taagan yahay kalkii labaad. Wallaahi waxaan ku rajo weynahay inaan maaragtay mar labaad aniguna guuleysto, oo ahmiyad weyn ayaan u hayaa waxbarashada. In intii aan joogeyna wax baan ka qabtay isbedel muuqda. Waxaa xusid mudan in ururada shaqaalaha, ururada macalimiinta, xisbiga dimuqraadiga intuba ay si kalsooni buuxda iyadooda taageereen, khaasatanna ururka macalimiinta iyo shaqaalaha waxbarashada ayaa maaragtay waxaan u ahay dadka horyaalka u ah ay sida weyn u garab taagan yihiin. Waxaa iyadana la rajeynayaa gabadh la yiraahdo Hoolan Xasan inay ka mid noqoto.